بسم الله الرحمن الرحيم ومرك رأي معاني سلايبان حسن ديري عشرة ديني إنجليش أونلاين كأها قيبتي وانكا اللوغو تلقى لأي أرديدو إني واحد لسان أبوران جملة دا أسوب أديك سدان أريا دا ديلي يوز كأي اللي استعمالا إذن كي إماني كلية دا ديل بروفيشنال كوليج أي كتا على مقالة دا هرقيسة فضلا عشر كسبسكرايب غري لايك سار شير سار كومنت تيقا عقنا كبحي إن شاء الله Grammar is the art of putting the right words in the right places. Grammar is the architecture of thoughts expressed in words. Grammar is very important. It's also very necessary. Do you want to learn English? If you want to learn English, you must learn grammatical constructions. Okay? Asher ke namant. Waha no so'day irregular verbs. Fi'iladi irregular verbs ke l'urinayi e basti goda an lagu darayn wax la yiraahdo edda waxaanu maraynaa part 2 qaybti labaad hore waxaanu u soo baranay qayb koowaad oo saddexdooda qaabiba ay isku mid tahay maanta waxaanu baranaynaa verb isficilo in which ku waso 2 of 3 laba kamida saddexdii qaybood are the same ay isku mid noqonayaan mujada saddexda qaybood maxay kala ahaayeen base form asal ahaan sidoo ficilka ku dhashay past tense marka uu past noqonayo iyo past participle marka uu noqonayo loo isticmaalayo tenisada la yiraahdo perfectiga iyo past voice ka iyo waxyaabo kale insha Allah inta badan waxa loo isticmaalaa tenisada perfectiga iyo past voice ka insha Allah way noo soo socotaa waynu arki doonaa past participle kaas isticmaalkiisa aad ayaynu arki doonaa okay marka qaybta maanta aynu baranayno waa verb isficilo in which ku waso 2 of 3 laba kamida saddexdan qaab are the same ay isku mid noqonayaan okay beat garaacis beat garaacis baastigeedu wuxuu noqonayaa beat baasti participle kan wuxuu noqonayaa beaten beaten haye laba meel ma isaga mid yihiin ha waxay isaga mid yihiin base form ka iyo baasti tennis ka ayay isaga mid yihiin waaya become waa noqosho become waa wax la noqdo baastigeedu muxuu noqonayaa became alale became baasti participle kan muxuu ku soo noqonayaa become ayuu ku soo noqonayaa iyaguna laba meel ma isaga mid yihiin ha baasti participle ku waa become base form kuna waa become kana wuu ka duwan yahay waayo waxaa ku xiga bend oo qaloocin ah bend waa maxay qaloocin bend waa qaloocin baastigeedu muxuu noqonayaa bent bent ayuu noqonayaa baastigeedu past participle kan wuxuu noqonayaa bent haye laba meel ma isaga mid yihiin ha past tense ka iyo waxay isaga mid yihiin past participle ka bleed dhiigbax bleed dhiigbax baastigeedu muxuu noqonayaa bled past participle kan muxuu noqonayaa bled okay laba meel ma isaga mid yihiin ha dhinaca past tense ka iyo waxay isaga mid yihiin dhinaca past participle ka breed tarmid baastigeedu muxuu noqonayaa bread past participle kan muxuu noqonayaa bread ayuu noqonayaa haye laba dhinac ma isaga mid yihiin ha past tense ka iyo waxa isaga mid yihiin past participle ka bring keenis bring waa maxay keenis wax la keeno baastigeedu muxuu noqonayaa brought brought ayuu noqonayaa past participle kan muxuu noqonayaa brought ayuu noqonayaa okay intay isaga mid yihiin past tense ka iyo waxa isaga mid yihiin past participle ka build dhisid baastigeedu wuxuu noqonayaa built baasti participle kan wuxuu noqonayaa built okay laba meel ma isaga mid yihiin ha baasti tennis ka iyo waxay isaga mid yihiin baasti participle ka ban gubash eregan ban ah irregular wuu noqdaa oo ed ya lagu dari karaa irregular wuu noqdaa wuu isbedeli karaa joyce ka adaale marka inaad ed ku dartay inaad bedesho labadaba u fiirso ban gubash baastigeedu wuxuu noqonayaa band haddaad rabtidna baastigeeda maxaad dhihi kartaa banet ed aan ku darayaa baasti participle kuna waa lamid band ayaad dhihi kartaa ama banet marka eregan baastigiisa iyo baasti participle-ka haddaad rabto ed aad ku dari kartaa haddaad rabtana waad bedeli kartaa buy iibsasho inaad wax iibsato baastigeedu wuxuu noqonayaa boat baasti participle-ka wuxuu noqonayaa boat haye laba dhinac isaga midii waa baasti tenniska iyo baasti participle-ka baasti tennis iyo baasti participle-ka catch qabasho baastigeedu waa maxay waa coat coach hadin coat baasti participle-kuna waa coat qabasho
waa laba dhinac isaga mid ah waa bass tenniska iyo bass basketballka kam imaanshiyo kam imaanshiyo bass markaan ka dhigay waxay noqonaysaa kane kane bass basketball markaan ka dhigayna waxay noqonaysaa kam ayay ku soo noqonaysaa sidaas darteed xaqiiqay isaga mid yihiin bass basketballka iyo waxay isaga mid yihiin base formka isaga mid yihiin creep gurgurasho creep gurgurasho baastigeedu waxay noqonaysaa crept crept bass basketballka waxay noqonaysaa crept iyaguna waxay isaga mid yihiin bass tenniska iyo bass basketballka deal la dhaqmid deal la dhaqmid la tacaamulid baastigeedu wuxuu noqonayaa dealt dealt bass basketballka wuxuu noqonayaa dealt ayuu noqonayaa isaguna iyaguna xaqiiqay isaga mid yihiin dhinaca bass tenniska iyo waxay isaga mid yihiin dhinaca bass basketballka sidaas darteed deal baastigeedu waa dealt bass basketballkuna waa dealt hal mar kor yar yar base form waa ficilka suu ku dhashay bass tennis markuu bass noqonayo iyo bass basketball markuu noqonayo qaybtani maxay tahay waa verb ficiladii in which was two of three laba kamida saddexdan qaybood are the same ay isku mid noqonayeen beat garaacis bassigu waa beat bass basketballkuna waa beaten become noqosho bassigeedu waa became bass basketballkuna waa become bend qaloocin bassigeedu waa bent bass basketballkuna waa bent bleed dhiigbax baastigeedu waa bled bass basketballkuna waa bled breed tarmid baastigeedu waa bred bass basketballkuna waa bred bring keenis baastigeedu waa brought bass basketballkuna waa brought waayahay build build dhaa dhawaaqaysa build dhisid baastigeedu waa built tiye noqonaysaa bass basketballkuna waa built ban gubasho isaga waxaa lagu yiri edna waad ku dari kartaa waadna bedeli kartaa ban bent banned bent banned sidaas darteed erayga ban riglana wuu noqdaa oo ed wuu qaataa riglana wuu noqdaa oo wuu isbedelaa buy soo iibsasho baastigeedu waa bought bass basketballkuna waa bought catch qabasho baastigeedu waa caught bass basketballkuna waa caught come imaanshiyo baastigeedu waa came bass basketballkuna waa come creep gurgurasho baastigeedu waa crept bass basketballkuna waa crept deal la dhaqmid baastigeedu waa dealt bass basketballkuna waa dealt okay qaybta kale ee ka hartay labada qaybood ee isku mid ah aan u gudbo okay qaybta kale ee page-ka 14aad ee ficilada irregular verbs-ka gaar ahaan qaybtii labada qaybood ee isaga mid yihiin dig dig waa qoditaan baastigeedu waa dag bass basketballkuna waa dag dream riyoonsho baastigeedu waa dreamed haddii la rabana ed a lagu daraayo dreamed ayay noqonaysaa bass basketballkuna waa dreamed iyo dreamed sidaas darteed waa ereygii labaad ee rigilana noqon kara irigilana noqon kara feed quudin feed quudin baastigeedu waa fed bass basketballkuna waa fed feel dareemis baastigeedu waa felt bass basketballkuna waa felt fight waa dagaal baastigeedu waa fought bass basketballkuna waa fought find helis ama raadin baastigeedu waa found bass basketballkuna waa found get helitaan baastigeedu waa got bass basketballkuna waa got hang surit hang waxaa leeyahay eragaas hang surit baasi marka laga dhigay dhawaaqa la koobaya hang hang bass basketballkana dhawaaqa la koobaya hang waaya half haysasho baastigeedu waa had bass basketballkuna waa had hiya hiya maqlid hiir hadhin hiya hiya maqlid baastigeedu waa had bass basketballkuna waa had head head waaya hold qabasho shir in la qabto gacanta in wax lagu qabto waa hold baastigeedu waa held held bass basketballkuna waa held key ilaalin ama xifdin baastigeedu waa kept bass basketballkuna waa kept lay dhigid ama oolid labadaba waa la dhigi karaa baastigeedu waa laid bass basketballkuna waa laid okay erayada weli way socdaan laakiin page-ka page-ka maxay ahayte 14aad ayay qaybahaasi ahaayeen dig waa qodis baastigeedu waa dag bass basketballkuna waa dag dream waa riyo baastigeedu waa dreamed ama dreamed bass basketballkuna waa dreamed ama dreamed feed quudin baastigeedu waa fed bass basketballkuna waa fed
feel dareemis baastigeedu waa felt baas baarsibalkuna waa felt fight waa dagaal baastigeedu waa fought baas baarsibalkuna waa fought find helis ama raadin baastigeedu waa found baas baarsibalkuna waa found get helitaan baastigeedu waa got baas baarsibalkuna waa got hang surit baastigeedu waa hang waa la soo koobaya hang baas baarsibalkuna waa hang maxay ku kala duwan eragaas ka hore waxa la leeyahay hang ka kala waa la koobaya hang hang way half haysasho baastigeedu waa had baas baarsibalkuna waa had hiya hiya maqalka baastigeedu waa head head baas baarsibalkuna waa head waayahay and hold qabasho shir la qabto wax gacanta lagu qabto iyo wixii la mid ah baastigeedu waa held baas baarsibalkuna waa held keep xifdin ama ilaalin baastigeedu waa kept baas baarsibalkuna waa kept lay or lit baastigeedu waa laid baas baarsibalkuna waa late ayay noqonaysaa maxaa laga rabaa marka ujeeddada ugu weyn ee laga rabaa erayadan inaad sidooda u xifdiso habka ay isku bedelayaan marka aad xifdiso laba shayba muhiimadeeda waad haysataa number 1 erayo ficilo ah oo badan ayaad xifdisay number 2 waxaad heshay erayada marka baasti laga dhigayo aan ed lagu dareen waa macalin salaaban xasan diiri oo idin leh assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh